kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah munaasabadda loogu talagalay soo dhaweynta qalab cusub oo casri ah oo ay yeelanayso marsada multipurpose dorale ayaa saaka ka dhacday isla marsadaasi wararka caalamkana waxaa ugu weyn dalka zambiya madaxweynihii dalkaasi oo xilka dhammaaday ayaa dib loo doortay kuwaasi waxay hayeen qodobada ugu doorkaroona iminkana warkii oo dhan munaasabad loogu talagalay soo dhaweynta qalab cusub oo casri ah oo yeelanaysa marsada qaybaha kala gedisan ee doorale ayaa asaaka ka dhacay isla marsadaasi waxaa qalabkaasi jamhuuriyadda jabuuti soo gaarsiiyey dowladda shiinaha waxaana uu ka kooban yahay 12 mashiinada waaweyn iyo qalab kale oo casri ah oo loogu talagalay xoojinta adeeg bixinta marsada marsada milti pos dorale ee la qalabeeyey ayaa waxay u adeegaysaa wadamada gobolka waxaana qalabkani uu suuragelinayaa xoojinta awoodda shaqo ee marsada iyo dhaqsa howlgalka marsada waxaa xusid mudan in jamhuuriyadda jabuuti ay tahay wadanka koowaad ee jamhuuriyadda shiinaha ka hela qalab noocaasi oo baaxad dhan taasi oo ka dhalatay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada wadan ee jamhuuriyadda jabuuti iyo shiinaha munaasabadda soo dhaweynta qalabka waxaa u joogay kusimaha wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ahna wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan barre ayaa simaha marsada jabuuti saacad cumar geelle gudoomiyaha maamul goboleedka gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane abubakar cumar xadi danjiraha jamhuuriyadda shiinaha u jooga jabuuti iyo mas-uuliyiin kale agaasimaha marsada jabuuti saacad cumar geelli oo ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta qalabka cusub ee ay ku howlgalayso marsada doorale ayaa waxaa ugu horeyn uu sheegay inuu mahadnaq ballaaran u soo jeedinayo dowladdaanu saaxiibka nahay ee shiinaha oo iyadu soo gaadhsiisay buuri qalabkan jamhuuriyadda jabuuti agaasimaha boorka jabuuti waxa uu hoosta ka xariiqay in boorka jabuuti uu heshiiska la galay shirkadda shiinaha ee GPNT taasi oo ka dhalatay xiriirka wanaagsan iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dhinac waxa uu sheegay agaasimuhu in qalabkan cusub ee marsada doorale oo dhan 12 port onclay iyo qalab kale waxa uu sahlayaa buri in si habsami leh hawsheeda ugu degto oo waafaqsan nidaamyada dhaqsaha badan ee marsooyinka caalamiga danjiraha shiinaha u jooga jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa ugu horeyn uu soo dhaweeyey iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya shiinaha iyo jamhuuriyadda jabuuti waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda iyo kaalinta wax ku oolka dhaqaalaha ee qalabkani oo jabuuti u suuragelinaya buri inay xoojiso dhaqaalahiga xawliga xilligani ku socda jamhuuriyadda shiinuhu waxay hambalyeynaysaa buri iskaashiga la mahadiyey ee u dhexeeya labada dalkaasi oo ku dhisan istixgelin iyo in labada dhinac wada guuleystaan kusimaha wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ahna wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan barre oo isaguna waraysi ay la yeelatay rtd-du waxa uu ka waramay in qalabkani casriga ah uu dalkeena u suuragelinayo awoodda dhaqaaqyada bacyaha mushtarka iyo ganacsiga marsooyinka taasi oo ah aragtida xukuumadda ee ah in dalkeena noqdo hormoodka dhaqaale ee degmada waxaana hadalada iska mid a wasiirka maanta waxaan u joognaa mashruuc weyn oo ku gudoomayno qalab aad iyo aad tayo weyn u leh wax weyna kusoo tari doona amba kusoo biirin doona waddankiina oo laga shaqayn doona boorka doorale gaar ahaan ku aadan amba qaban doona shaqooyin badan oo aad iyo aad u kala duwan run ahaantii arrintani waxay qayb ka tahay aragtida madaxweyne ismaaciil cumar geelle ee lagu horumarinayo waddankiina lagana la dhigayo meel amba goob geeska iyo waddannada jaarkeenna iyo adduunkaba aad ugu adeegtaa oo isku xidha wax weyna ka qabata saa daraaddeed waan ognahay tan waxay ka mid tahay kaabo dhaqaale oo aad u muhiima oo ku aadan xagga dikadaha waan ognahay waxa kala dadaalka weyn ee ka socda waddankeenna xagga
horumarinta kaabaha dhaqaale ee ku aadan habeen noqoto dekedda tareenka diyaaradaha oo nayaandha u joognay inay timido diyaaradii ee Jibuuti dib u soo noolaatay. Marka waxaan rajaynaynaa waddankeenu horow markaasi ku sii waaro una sidaasi u sii taaba qaado. Waad mahadsantihin. Guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadow oo isaguna wareysi aan la yeelanay waxa uu ka waramay faa'iidooyinka Jibuuti ka helayso qalabkani casriga ah. Waxaana hadalad iska mid ah way horta siyaasadeynta dekedeynta oo jamhuuriyadda Jibuuti xukuumadda madaxa ka president Ismaaciil Umar Geele ayaa dhigay waxa weeyaan siyaasad in dalalka faraha badan leh oo gees afrika ku yaala oo aanan badaha lahayn loo sameeyo kaabayaashii dhaqaalaha ay kaga qaybgeli lahayen bacimi shirka adduunka ay waxna ka soo dejisan lahayen waxna ka dhoofsan lahayen dekadaas weliba lagu xirayo dhabooyinkii xadiidka iyo wadooyinkii qaadayey alaabtaasi amba ha noqoto railway ha noqoto tareenka ha noqoto amba ha noqoto baabuurada xamuulka ha noqoto oo gaarsiinayay ilaa qaaradda bartankeega inaan dhisno dariiqadaasna way soo socdaan marka way isbarbar socdaan dikad la dhisaa waxba kuma filaa haddii ayna jirin wixii ku xidhayay dalalka kale iyo amba dalka intiisa kale haddii ayna jirin marka siyaasadda wasaad weeyaan marka iminka ahaan si aad ogeedeen ba hore baan igu sheegi jirnay waxa weeye afar dekadood bay dhismuhu ka socdaa jamhuuriyadda Jibuuti sanadkan dhammaadkiisa ilaa bisha 12-aad afar dekadood afartu way dhammaanayaan. Ururka samafalka ee lagu magacaabo Xayaatan Charity ayaa saaka qalab waxbarashada ugu deeqay caruurta kasoo jeeda qoysaska ay hayntooda hooseyso ee xaafadaha Engela iyo Arxiba. Waxaa deeqdaasi ka faa'iidaystay 80 caruur ah oo la guddoonsiiyey agabka waxbarasho. Munaasabadda deeq bixinta waxaa u joogay mas-uuliyiinta xarunta horumarka bulsho ee Angela iyo madaxa barnaamijkaasi. Waxaana lagu soo marti qaaday wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xamed, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Xasan Maki iyo mas-uuliyiin kale. Isla sanadkan gudihiisa hay-adda samafalka ee Xayaatan Charity waxay bixisay gargaarkii saddexaad kaasi ugu talagashay garabgalka dadka ay hayntooda hooseyso. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xamed oo ka hadashay munaasabadda deeqbixinta waxay ugu horreyn hambalyo u soo jeedisay xubnaha ururkaasi oo si hagaraan ah uga shaqeeyay istaagaarsiga bulshada iyo waxqabadka dadka taagta yarle ee u baahan gargaar. Waxaana hambalyadii dhiirigelin u soo jeedisay guddoomiyaha ururkaasi Marwo Shukri Jibriil Ciigaal oo iyadoo soo jeedinaysa in halkaasi ka sii wada hawsha oo wanaag badan iyo waxtar ay ka muuqato bitiri. Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah wasiirka Gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka mudane Cali Xasan Baadoon ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wasiiradda Gaashaandhigga dalka Jabaan Tomomi Inadi. Wasiiradda Gaashaandhigga ee dalka Jabaan ayaa waxaa socdaal shaqo ay ku joogtaa Jamhuuriyadda Jibuuti waxaana ku weheliya booqashadeeda wafdi ballaaran oo dowladda Jabaan ah. Kulanka dhexmaray wasiirka Gaashaandhigga dalka iyo dhigiisa dalka Jabaan ayaa waxaa u joogay danjiraha Jibuuti u jooga Jabaan Axmed Cali Areyte, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Xasan, jarnaalka ciidamada qalabka sida ahna kusimaha taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Taahir Cali Maxamed, Colonel Mustafa Cali Xandulle oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca militariga, Colonel Yuusuf Qayaad oo isaguna ah la taliyaha farsamo ee wasiirka Gaashaandhigga, Colonel Zakariya Xasan Aadan oo ah taliyaha guud ee ciidanka jandarmariga, iyo Captain Maxamed Cadaawe Maxamed oo ah kusimaha taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka. Wafdi uu horkacayo wasiirka guriyeynta magaalaynta iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa saaka booqashay indhaindhayna ku tagay tuulada Kurtimale ee ka tirsan gobolka Carta. Wafdigaasi ayaa waxuu ka kooban yahay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo wakiilo ay ka mid tahay wakiilka hay-adda qaramada midoobay ee Brut Valerie Cliff. Ujeedada socdaalkaasi ayaa ah in lasoo ogaado habsami u socodka mashruuca loogu magacdaray horumarinta beeraha ee loogu talagalay dadka reer miyiga ee deegaankaasi.
kolkii uu waftigu soo gaadhay goobtaasi ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey prefega kumeelgaarka ee gobolka carta maxamed fuuzi axmed casuwi kusimaha gudoomiyaha maamul goboleedka cilmi buux geedi iyo sidoo kale dadka degan deegaankaasi iyo agagaarkiisa waxaana booqashadii labaad ee uu kula kulmo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadweynaha guud ahaan ka faa'iidaysanaya mashruucaasi tan iyo markii loo cayimay jagada wasiirka guriyeynta wasiirkaasi ayaa waxa uu u ballan qaaday in dhowaanta la hirgelin doono ceelasha biyaha iyo xarun ay ku iibiyaan canaha haweenka deegaankaasi ugu dambeyn waftiga ayaa waxa ay gaareen biyo xireenka kurtimey iyo howlaha dhaqaajinta dhismaha ceelasha biyaha ee degmada cumar jagac ee ka tirsan gobolkaasi carta socod aan ku idhaydhaynayno wasiirku ku idhaydhaynayo wixii qabsoomay brojeyada xagga looga sameeyey kurtimaley iyadoo kuwa helinayaan kaalkaaliyaashiisii hadalka anoo ku dheerayna waxaa niga baxaya oo leehay ku soo dhawaada mas-uule ministra degmadani kurtimaley wasiirka guriyeynta iyo deegaanka mudane muuse maxamed axmed oo hortayda wareysi siiyey waxa uu inooga waramay booqashada socdaalka uu ku baxay kurtimaley ee ka tirsan gobolka carta waxaanu yihi wasiirku horta aad baad u mahadsan tihiin waa markii hore aan yimaada maaha 3 bilood ka hor ayaa aan xaggan soo maray waa markii labaad waxaan meesha ku soo noqonayo anoo gobollada kaleba teginba meel kale tegin marka aan maqalay inaad shaqo fiican aad ka qabateen howlihii aad lanii dhiibay aad lahaydeen idinkuna aad si fiican uga baxdeen aad midhihii aad ka soo saarteen sidaa maanta aan u aragno indhaheena ugu aragno ayaan u nimid aad baan u faraxsanahay markaan aragno wixii meesha ka soo baxay marka waan nigu dhiirigelinaynaa inaad halkaa ka sii wadiin aad labalaabtiin dadaalkiinii meelaha bannaan ee beeraha ka bannaan ay wada geeda akhtara noqdaan oo ay wax ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa marka hore waxaad ku camalfalayseen biyoxidheenka roobka laga sugayo oo ayaad waxaanad ku beerteen hadda ceelkii halkan laga qoday qalabka lagu rakibayo waa lagu maqan yahay mar dhow ayuuna soo gaari doonaa insha allah qalabkaasoo dibadda laga soo dalbaday aan rajaynayna muddo dhow inuuna soo gaadho marka biyahana ceelkana ay dee ay la socdaan biyaha biyoxidheenka markuu roobkan iga go-aan ceelka sidaad ugu camal fashiin ceelka labaadee meelahan u dhowna laga qodi doono way jiraan ceelkale aan iminka soo marnay cumar jagac baashii qodaysana shalay bay ka soo dhaadhacday xagga iyo dhaa iyo meelaha bay ku maqneyd marka meelaha gobolkeeni inay dhammaystaan ku tala jirnaa bilaha soo socda insha allah wixii ceel laga qodayo o dhan wakaaladda jabuuti ee hore oo marka tamarta geotermiga ee odeg ayaa heshiis la saxiixatay shirkadda weyn toshiba corporation ee laga leeyahay dalka jaban kaasi oo ka dhacay caasimada dalka jaban ee tokyo heshiiskaasi waxaa qalinka ku dugay dhinaca jamhuuriyadda jabuuti agaasimaha guud ee odeg dhinaca shiina ee dhinaca jaban waxaa ugu dugay agaasimaha arrimaha dibadda ee toshiba toyoki fujita heshiiskaasi ay ujeedada ka dambeysa ay tahay hore umarinta kheyraadka geotermiga ee dalkeena waxaana shirkadan jaban ay dalkeena ku garabgalaysaa maaraynta iyo tababar siinta shaqaalaha warshadaha iyo bixinta habka wax soo saarka jamhuuriyadda jabuuti ayaa ku tiri jirta dhismaha xarun geotermiga awoodiisu dhan tahay 50 megawatt waxaana xusid mudan in shirkadan toshiba corporation ay rabteedu tahay tokyo waana shirkad ugu weyn caalamka ee soo saarka geotermiga ciidamada booliiska qaran ee dalka ayaa saaka ka bilaabay wadooyinka waaweyn ee magaalada howlgallo baaritaan oo kadis ah oo lagu baarayo shofeerada lagu hibinayo waraaqaha shofeerada basaska magaalada iyo baabuurta kale ee dadweynaha howlgallada baaritaanada basaska iyo baabuurta kale ayaa waxaa laga sameeyey jidka farxaad ee
مرأة كسور جيت كان اختارك الرحمة دقمة بلبلة أغار كارن دسموغ أفراد وددا مرتا كسور جيت كستاد قلود يوليبا تكرا مرتا فينيس وحاكلو قوضها عيدن كواي كبارين درولادا وحاكم دا الباب كدنبي أرد سموغ شنات دقمة بلبلة وحبا عيدن مدو أي كوبينين درولادا وحاكم دا وراقها فينيتك يو بطانتك بابورك يو راقها كلي شرعيك ليبنا كلنا المرجن عمر أي النوجا والرمي سيدا حولها بارتانكو ودعم وحنا هو شيء إن دار كانوا غيب كي هي سيدي لوخ بالها وراقها كل دوان لوج تلاقي لي شرعي سن إن هي حيستان در ولدو dhanka dhinaca ciyaaraha orodyanka caalamiga ee Djibouti ayaan la Suleiman ayaa ku guuleystay inuu u gudbo ciyaaraha kama dambeysta tii baba uu ka yeelay saddex kamid guriyahaasi iyo sidoo kale waxa la soo gudbay khasaare qalabeed liisna aadana qatarsan ciidamada badbaadada rayidka ayaa sheegay in dabkii intuu socday gabar 82 jir ah ay ku suuxday balse waxa u gurmaday isla markiiba oo badbaadiyay ciidamada Saper Pompi waxana isla markiiba damiyay dabkaasi qabsaday gori ayuu sheegay ciidamada badbaadada rayidka seeni ugu sii fidin xafadaha kale agaasimaha badbaadada rayidka Colonel Maxamuud Dahey ayaa ka dalbay shacabiga reer Djibouti in ay fojignaan iyo dhaxad iyo taxaddar dheeraad ah ay muujiyaan xagga dabka wararka degmada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa munaasabad sabootin ah ugu sameeyay Muqdisho Soomaaliya danjiraha Djibouti ee Muqdisho oo imika loo magacaabay danjiraha Djibouti ee Doha danjiraha Djibouti ee Muqdisho dayibtu badaroble ayaa xamar ka howlgalay muddo 9 sano waxana xubnaha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadaasi ay dhamaantood ka warameen doorka lama huraanka ee danjiraha dubad uu ka galay xoojinta iyo adkeynta xiriirka iskaashiga labada dal ee walaalka ah danjiraha dubad waxa sabtidan soo dhaafnay cashi sharafeed uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo si wanaagsan ugu macsalaamiyay diblomaasiga ugu mahadnaqay dadaalkiisa xoojinta iskaashiga labada wadan ee walaalka iyo saaxiibkiiba intaba ah sidaan ku soo sheegnay baa qodobada warka wararka caalamka madaxweynaha dalka Zambia ayaa dib loogu doortay doorasho aad la isku hayay wadankaasi guud ahaan gudiga doorashada ayaa sheegay in madaxweyne Edgar Lungu oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya uu ku guuleystay in ka badan 100% kontan natiijadaas oo la doonayo inuu helo jagada madaxtinimada isagoo ka adkaaday Hakainde Hichilema oo ka tirsan xisbiga UPND oo helay 84% codadka la tiriyay mucaaradka dalkaasi ayaa wali aqoonsan natiijada doorashada gudoomiyaha gudiga doorashada ayaa waxa uu sheegay in Lungu uu si cadaalad ah loo doortay kadib kulkii si kama dambeysan loo shaaciyay natiijada xubnaha xisbiga Hichilema ayaa tan weyn ka qaba qaabka doorashada loo agaasimay waxayna sheegeen in ay ku cabanayaan maxkamadda sare ee dalkaasi qodobka ayaa ugu dambeeyay war waxa dalkii dibadda naga soo gaaray waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.